علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة كوسليسا سيرر قرصون ورر دق دق اه فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا ها دي اد نوغو مع السنين ما السند كوسو دوارا ورر كي يقول دم بيه يحوك حساسيا وزير اللي قد لي مقالة دم نقدش ورر كي يقول دم بيه ياكا صوبة حيو قرح يلاقو ويري حرون تمام الكا قبل كبنادير ورر كي يقول دم بيه ياكا صوبة حيو وزير فقي اوسي كلو الوغو جوابي هادل كي ييري afhayeenka ururka al-shabaab calidheere isla markaasina calidheere ayaa digniin u diray ganacsatada iyo ummadda soomaaliyeed aan ku horeeyee faahfaahino dheeraad ahi ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeeda oo saaka lagu qaaday hoyga uu magaalada muqdisho ka deggan yahay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir kaas oo geystay khasaaro dhimasho leh weerarkaani ayaa waxaa lagu ekeeyey guri uu degan yahay cabdulaahi xasan afrax shaarkey oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada dherkienley kaas oo ku yaala xaafadda xasan jiis sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa laba bam gacmeed ay ku dhufteen guriga guddoomiye shaarkey oo xilligaasi ku sugnaa goobta isaga iyo askar ilaalo u ahayd waxaa la soo warinayaa inay ka badbaadeen weerarkaasi marka laga soo tago burburka guriga ku dhacay sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyada bambaano uu ku dhintay wiil yar oo afar iy toban sanno jir ahaa islamarkaasina qoyskiisa ay deris la yihiin mas-uulka la weeraray ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada derkiilne iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi bamgacmeedka ahi xaaladda ayaa deken waxaana howlgallo kooban sameeyey ciidamada ilaalada ee guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi weerarkani ayaa qayb ka noqonaya beegsiga ay kooxda ururka xagjiriinta ahi ee khawaariijta kooxda al-shabaab ku hayso mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada muqdisho kuwaas oo kordhay maalmihii u dambeeyey xalay ayay aheed weerar loo adeegsaday qarax miino oo lala damacsanaa gaari cabdibilo ahi uu ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir afar ee magaalada muqdisho si kastaba weeradani ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaandarida ahi ee ka dhaca caasimada ummada soomaaliye ee muqdisho waxaana aad loo xasuustaa weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka banaadir oo maalmo uun kasoo wareegatay si kastaba ha ahaatee ammaanka iyo jagbontiyada magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda nisa awal waxaa horay u hayay ciidamada booliiska soomaaliyeed iskusoo wada duubo magaalada muqdisho ayaa maalmihii dambe la deristay falal argagixiso leh dhinaca kalo farxiyo cabdi waasuga oo ahayd wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee eh dowlad goboleedka galmudug ayaa xalay lagu dilay magaalada muqdisho dilka haweeneydaasi ayaa ka dhacay degmada warta nabadda ee eh magaalada muqdisho sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliin ka tirsan galmudug gebadhaani ayaa ka soo jeedda beesha saruur ee eh habargidir oo dhowaan bilowday guluf ah ka dhan ah al-shabaab kuna guulaysatay inay kooxda ka xureyso xarardheere iyo deegaano kale oo halkaasi ama beesha ay degto al-shabaab ayaa caanku ah inay muqdisho ku ugaarsadaan dadka ugu muhiimsan beelaha ay kala kulmaan kacdoonka shacab iyadoo la xusuusto beegsigii ay horay kooxda ugu samaysay beelo aan ka xusi karno dir xawaadle iyo saleebaan kuwaas oo haldooryo badan iyo rag caan ah halkaasi loogu dilay magaalada muqdisho koox bistoolad ku hubaysan ayaa la sheegay inay toogteen gebadhaani wasiiru dowlaha ka ahayd wasaaradda gaadiidka galmudug markii laga soo baxay salaaddii cisho ee xalay waxayna ka baxsadeen goobta falka uu ka dhacay inkastoo al-shabaab looga gacan sarreeyo dagaalada ka socda gobolada dalka oo dhul badan ay lumiyeen dhawrkii bilood ee lasoo dhaafay haddana kooxdu waxay weli awoodaan inay dilal qorshaysan ka fuliso gudaha caasimadda magaalada muqdisho muqdisho oo ah magaalada ugu muhiimsan dalka qof kasta oo soomaali ah aan deganayn waa booqdaa ama waa ku hamiyaa inuu tago laakiin waxaa looga maaran la yahay dilalka qorshaysan ee argagixisada ay ka geystaan taas oo cabsi badan ku haysa shacabka iyo mas-uuliyiin qof kasta oo ku nool magaalada muqdisho dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa garan waa u bixiyey kooxaha dila dadka ee haddana ku dhex dhuunta magaalada muqdisho wuxuuna iclaamiyey howlgallo qof iyo guri ahi si loo aqoonsado garan waaga dadka dilaya inkastoo ciidamada ammaanka ay dhadhaqaaq iyo xooraan intaba sameeyaan haddana lama soo qabto kuwa dadka dila ee muqdisho ku dhex dhuumaalaysanaya taas oo xujo weyn ku ah dowladda soomaaliya oo ku haminaysa in waayo dhow أي ساحدة كتر ترتو كوحدة أرقا خوارج تاي الشباب إسلام مركا سنة أمانة نغطو مقالة دو أو أه عاصمة مدة مدى صومالية دينا عكال وزير كارمه قدا حكومة دا صومالية أحمد معالم فقيايا جوابي أفايين كالشباب شيخ علي محمود راقع علي الديري أو شلي كهد لدقال كدقال أي أي كلا كولان دولة دا فدرال كا calidheere oo xanuun xooggan la dareensiiyey isla markaasina eedda u jeedinaya bangiyada dalka isla markaasina waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed ay dawladda dhacayso taasi waxaa ka keentay in akownadii ururka al-shabaab gebi ahaanba la xanibay lana wareegay wasiir faki oo war qoraal ahi soo saaray ayaa hadalka calidheere ku tilmaamay inuu yahay calaacal isla markaasina muujinaya tabartarida kooxda sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu fiki su'aalo ka keenay baaqa uu calidheere u diray ganacsatada soomaaliyeed maadaama uu hadalkiisa ku sheegay in la boobi rabo hantidooda cali khawarij dadka uu wax u sheegayo ama isku dayayo inuu magacoodu ku hadlo sida uu dhibkooda ugu farxi jiray iyo alxamdu lilaahidiisii miyuu ilaaway mise cali waxaa wareeriyey dharbaaxooyinka asaga iyo kooxdiisa soo gaartay ayuu yidhi wasiir fakhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxda al-shabaab ay jab iyo weerar xooggan kala kulanto dagaalada ay ku qaadeen dowladda iyo shacabka soomaaliyeed oo aad u hubaysan cali khawaarij hoteeladii iyo guryihii uu marka uu burburiye alxamdulilaahi dhihi jiray sow ma ahayn hanti shacab soomaaliyeed xoolihii uu sakawaadka beenta ahay uu ka qaadi jiray baabuurtii shacabka ee ay gubeen ama dhaceen guryaha ay miinooyinka ku xidheen baad ay bixin waayeen awgeed iyo boqolaal gardarooyin kale oo ay hantida ummadda ku dhacayaan kuwaasoo dhami sow ma ahayn hantida ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi master aki سكستبع علي قوارج على عالكيسة يتبرد رديسة وحال الحمد لله ماشي الشعب كو كرباي اي اي كسو اي, اي كسو قبقبيي وزير فقي علي الدَّيَرَةِ اي سوين وين هنجبي ومد صوماليات غار اهان غنع ستدا او شاگي. ان اي كحن غنع ان اي taa ayaa macnaheeda ah shabaabkii laga xanibay lacagtaasi in dib loogu soo celiyo waxa uuna ka dhigayaa shabaabkaasi in ay shacab soomaaliyeed yihiin si kastaba ha ahaatee hanjabaad culus ayuu soo jeediyey taasina dowladda federaalk soomaaliya feejignaan xooggan ayay kaga jirtaa dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka